حاوتاكو مقعيدة أورنمي وحا أوها سيدا داد بدنهاي لسعودان حاو عسمان تاكو وحاي كميدة هايد قبلهي هل قمياشاها اي كتر سنة أوروركي SYL سنديه كون يساقال بقولي أفرتماتكي وحا فلاد لغو ديلي مقالدة مقدشو سنديه كون يساقال بقول إيا ساقال إيا أفرتنكي هل دبا وحا أنسيدي لو ديلي حاوتاكو كوريستي فادو مهيرد أو مددير كتر سنيد راديو مقدشو برنامج بدن نكا سميسي هلغنكي غوبن مدونكا غارهان كالنتي اي كاقاتين هوينكا سوماليه وحانان مركو هروي دي فادومو سببتا لو ديلي حاواتاكو اي عدي دي شي الله بدبا وحان ايكو جوابتي انا راديو مقدشو كالسعودا مرآن وحكوي دي حليمو قداني او اهان جرتي وقتغاس een gudoomiyaha ururka haweenka gabdhihii halgamahay oo leegada ahaa Halimo een godane waxaan markaa weydiiyay Xaawo Ismaan Taako ee kaalintii Xaawo Taako iyo sidii loo dilay sidaa adigu hadaba ii weydiisay markaa een Halimo waxay ii sheegtay in xisbiga Israel oo maalinta lahaa banaanbax oo ku banaanbaxay in xurriyadda umada Soomaaliyeed la siiyo een Xaawo Ismaan iyo dad la socda ayaa waxa looga tagay dirisiyoonkii xaruntii leegada inay sii joogan dadkii badankiisuna waxay ku maqnaayeen banaanbaxas marka xarunta iyadoo la joogo ayaa waxa soo weeraray niman Soomaaliyeed oo marka la lahaa waxay yihiin pro-Italian ama Talyaaniga ayaa marka watay dirisiyoonkii haday soo weerareen in yar oo Xaawo Ismaan ay ku jirtana ay dirisiyoonka ku harsanaayeen inay sii joogaan oo sii ilaaliyaan intaas waxay ka hortagtay markaa dadkii soo weeraray inkastoo laga tiro badna haddana waxay ahaayeen dad geesiyaala oo aan baqaynin markaa Xaawo Ismaan waxa la yiri dagaalka qayb weyn bay ka qaadatay oo dagaalkii raggii bay dhex gashay oo la dagaalamaysay nimankii soo weeraray markaa nin ayaa falaar wuxuu kaga dhiftay wadnaha ninkaas oo ahaa nin caan ah oo magaciisa aan hadda uu iga maqan yahay ummaduna markii uu ka soo horbaxo ay habaari jirtay ninka ayaa markaa falaartiisii ayaa dishay Xaawo Taako wadnaha kaga dhacday dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal dad badan oo halgamayaal oo kale ay ku dhinteen gaar ahaanse iyadu waxay ahayd gabar dagaalamaysay oo markaa dagaalka ku jirtay qaybtiisa hore horaantii 70-aadkii Xaawo Taako goobtii lagu dilay oo sida ay dadka Muqdisho degani og yihiin ka horjeeda golaha murtida iyo madadaalada ee qaranka waxaa looga dhisay taalo lagu xusuusto iyadoo fallaadhiina halkii ay kaga dhacday kaga taagan tahay markaas waxaan kaloon Faadumo Hiirad weydiiyay ninka ay sheegtay in uu Xaawo Taako fallaadha ku dhuftay waxa uu ugu dhuftay ee uu u dilay wuxuu u dilay wuxuu ka mid ahaa dadkii wax dilay oo wax soo weeraray buu ka mid ahaa wuxuuna u dilay yani naciibka uu dhaqdhaqaaqaas u qabay Israel xisbigaas waxayna ilaa hadda shacabiga Soomaaliyeed aqoonsan yihiin inay ahaayeen dad uu isticmaarku watay oo markaa isku dayay inay dirisiyoonka la wareegaan oo markaa ay baabi'iyaanba wixii markaa yaalay oo dhanba waase dhacdo weyn oo maaragtay la xasuusto weeye dibadbixii lagu dilay Xaawo Taako sanadkii 1994-kii waxaa kaloo ku dhintay dad kale oo ilaa 10 qof gaarayay markaas waxa aan Faadumo Hiirad weydiiyay maxaa Xaawo Taako oo keliya taalo loogu dhisay magaalada Muqdisho waxaanay ku jawaabtay waxaa loogu dhisay horta dagaalka qayb weyn bi Xaawo ka qaadatay mideeda kale gabar meesha lagu dilo ayay ugu horeysay oo dirisiyoonkii iyadoo daafacaysa lagu dilay oo daafacaysa dhaqdhaqaaqii Israel marka xasuusta lama ilaawaanka ah Xaawo Ismaan sidaasay ku mutaysatay Faadumo Hiirad oo aan ka wareysanayay sidii loo dilay Xaawo Taako sanadkii 1994-kii